maamulka gobolka mudug ayaa waxa ay taasi tiraanayla u direen heladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen laba nin oo walaalaha oo dibley u hubaysanay ay ku dileen magaalada Galkacyo sida oo faafaynta warkan uu ku eegayo wariyeena Xasan Xuseen Xasan Allaha un xariiste waxa shalay galabnimadii goor gaaban lagu dilay magaalada Galkacyo laba marxuum oo la kala yiraahdo Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo walaalkii Ismaan Maxamed Xasan waxana sida aanu wararka ku helayno sheegayaan in labadaasi marxuum ay soo weerareen koox hubaysan oo aan haybtooda la garanayn halkaasna ay ku dileen waxayna kaloo halkaasii ku dhaawaceen saddex qof oo iyaguna kamid ahaa dad halkaas ku sugnaa Allaha uu naxariiste marxuum Cabdullaahi Maxamed Xasan waxa uu kamid ahaa odayaasha waaweyn oo sida weyn looga qadariyo gobolka mudug waxa uuna Cabdullaahi Maxamed Xasan aan ku ahaa ka shaqeynta wanaaga iyo waliba islaaxinta ummada dhexdeeda Allaha uu naxariiste waxa labadaasi marxuum saaka lagu aasay qabuuraha magaalada Galkacyo oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ummada reer Galkacyo gudoomiyaha gobolka mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo ku hadlaya magaca maamulka iyo kan ummada reer Galkacyo ayaa waxa uu tacsi u diraya heladii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen Allaha uu naxariiste Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo Ismaan Maxamed Xasan la oran kara Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo Ismaan Maxamed Xasan xalay lama dilin waxa la dilay markii ragga iyaga la midka ahaa ee maqaawirta ahaa ee brimageedada ahaa ee labeentii Galkacyood ahaa mid walba waxa weeye isagoo aan waxba galabsan oo masaajid si galaya ama isagoo masaajid ka soo baxaya la dilay markaa ayaa la dilay ayaa la oran karaa xalay lama dilin waxa kale oo isweydiin mudan inaynu xasuusano waxay ahayd sanad guuradii sanadkii hore hadda Ramadaan markii raggii wax garadka ahaa ee hoggaamiyeyaasha ee Galkacyood oo Xasan Waloor uu kamid ahaa Axmed Ismaan Gaatax uu kamid ahaa Ramadaankan Ramadaankiisii hore ay kamid ahaa ayay ahayd waxaa kaloo intii u dhaxaysay la dilay xildhibaan waxaa la dilay sargaal waxaa la dilay caaqil waxaa la dilay aqoonyahan waxaa la dilay suxufi intaa waxa weeye waxaa la oran karaa wax ay galabsadeen lama arko waxa lagu beegsanayay waa dadkan dadkii madaxda u ahaa dadkan dadkii wax ka garanayay weeye waxaynu u baahanahay gobolku inuu isbeddel dhaba laga sameeyo in la isweydiiyo oo lagu xisaabtamo shacab iyo maamulba waxa weeye sababta waxa kan keentay waxa ay tahay iyo wixii looga gudbi lahaa inay laga maarmaan tahay gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay dadka gobolka mudug waxay mudan yihiin in maanta maalin la joogo inay tahay maalin aad iyo aad u culus maalin loo baahan yahay inaynu isniraano war waxaan waxaynu uga gudbi karnaa qodobka koowaad war waxaan uga gudbi karnaa qodobka labaad oo saasa war waxaan uga gudbi karnaa qodobka sidaas oo saddexaada waxaynu ugu baahi badannahay waa amni amni hadaynaan helin horumarna heli mayno wanaag kalena heli mayno waxaan uga tacsiyay inaan geerida naxdinta leh ku timid ragga mas-uuliyiinta ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummada gobolka mudug iyo gaar ahaan dad guud ahaan dadka Puntland oo dhan waxaan leenahay Puntland cadaw ku soo duulay ayaa jira oo diin la dirira sababtoo ah dilalka qorsheysan ee Galkacyo ka dhacayo oo dhan waa qof masaajid sii galaya iyo qof masaajid ka soo baxaya labadan marxuum iyagoo masaajidka midna uu kabaha gashanayo midna uu markaa ka soo dhamaaday ayaa labada waxba la beegsaday Xasan Xuseen Xasan Somali Journal Galkacyo